بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر لواد برنامج كي فلنقين تصي أصدى سومالي كيبل تي في برنامج كي عاوة وحن قاعد دورنا أرمها دور شذا وهي أصدى الله سبحانه سك صد دور شذا إنسان كان وقت نافتي سك صد خلافات فربنا أي وأبو رمان هذا نشان يتبان كم أي وحي هاد معلن تاريخية أو ليش قلت جيتين لذا يلا مشرحينته ومشرح كستا إسكو كرسوني هذا نو يقانو حرق أنت أردك ماشى أو كجها ردونه لكن هذا نو حي هذا أرن أدو عشان إن مدحوني ياسي إن ذلك مدحوني هرا مدحونه فرماجو يوم مدحوني هكوبقول لسه حلك مدونا حاس الشيخ محمود هنا يس ديمقراطية أو أدو عشان الشعب كسر مالي أدو صار لوين أي حلال كسبور رجيم هذا بدو أدو يلا وحن كوي جدا نا أرمه هدور شوينك سيدا بالمالين تدور شو تاني لذا أي وقعد عضاي da shacabka sidii markaa u arkayeen iyo dareenkooda waxaan sidoo kale uga hadli doonaa waxyaabaha sababay kara in mar walba aanu maqalno ilaa waqtiyada hadda kala duwanaa ee doorashadu ee dalka ka dhacaysa gudihiisa in xildhibaanada baarlamaanku ay ku soo baxayeen lacago sida ay markaa aan ka daawaneen sidoo kale in madaxweynnimada dalkana lagu raadinayo lacago haddaba madaxweynaha iyo xildhibaanka ku soo baxay lacag waxaa laga filan karaa inuu dalka iyo jiilasha mustaqbalka dambe ee Soomaaliyeed uu u sameeyo xaggee lacagahan ka yimaadaan tirada badan leh sidee looga hortagi karaa ama loo joojin karaa lacagahaas oo dalka loo gaarsiin karaa in xildhibaanka qofka noqonaya ama qofka madaxweynaha ka noqonaya in kartidiisa aqoontiisa iyo dadnimadiisa lagu doorto iyo weliba talooyinka iyo tusaalayaasha ay madaxda ila fadhidaasiinayaan madaxweynaha cusub ee la doortay iyo gabagabadii dareenkooda ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijka barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aan uga mahadcelinayaa waqtigooda musharax madaxweyne bashiir xaaji cali jamaal oo ka mid ah tartamayaashii sanadkan u taagnaa xilka madaxweynenimada bashiir waa ninkaan dhexda ku jira waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgalaya dr cabdi cali xasan oo isaguna muddo 13 sano ah baarlamaanka Soomaaliya ku soo jiray xilal kale oo kala duwanna ka soo qabtay dalka oo ay wasiirro ka mid yihiin isla markaana ka mid ahaa isaguna musharaxiinta madaxweynenimada ee dalka maanta sanadkan iyaguna markaa u tirtamayay waxaa sidoo kale barnaamijka marti noogu ah xildhibaan Mukhtar Axmed Saajid oo isaguna ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaan sidoo kale sugaynaa haddii aan leedmo musharax madaxweyne axmed hoso oo isaguna ka mid ahaa musharaxiintii sanadkan tartamayay hadduu nagu soo biiro barnaamijka ku soo biirin doonaa waxaan sidoo kale barnaamijka marti ku ah dhalinyaro aqoonyahanna ah oo jiilka cusba ah oo runtii iyaguna rabo barnaamijka inay aragtidooda iyo su-aaladooda ka dhiibtaan iyagana waa uga mahadcelinaya waqtiga iyo fursadda ay soo siiyeen maaragtay Soomaali Cable TV waxaan rabaa laakiin barnaamijka bal marka hore inaan ku bilaabo mudane bashiir xaaji cali jamaal waa musharax madaxweyne bal doorashadu dalka sanadkan sida ay uga qabsoontay bal inuu markaa warbixin kooban naga siiyay aada ba umahadsantihiin runtii waa ka mahad celinayaa fursadan qaaliga ah iyo doodan furan maaragtay lagaga hadlayo doorashadii dalka runtii doorashadani horta aniga waxay ahayd doorashadii koowaad aan ka qayb galay muddana waa soo socotay laakiin nasiib wanaag waxay ku dhammaatay natiijo wanaagsan oo runtii waxaa garan karaa musharaxa iyo xildhibaanka sidii bannaanka laga filayey iyo sidii doorashadii markii taandhada lasoo galay iyadoo waqti badan weliba la fadhiyo ilaa 16 saacadood jawi wanaagsan oo degan oo dimuqraadiyada oo cad oo aan musuqmaasuq lahayn oo dad wax isku qabsaday aysan jirin yay ku dhacday marka runtii wixii la soo marayba dadka Soomaaliyeed waxaa farxad gelisay iyo dadka soo qayb galayba natiijadii ugu dambeysay ka soo baxay meesha haye mushur haye doctor Cabdicali hal laba oo kala qaadayna mid walaalkay Bashiir musharax madaxweyne yaa ka hadlay hoolka iyo wixii ka dhacay natiijo wanaagsan nin qoriso dhiibka dimuqraadiyadda ee dalkan uu muddaba raadinayay oo aan aaminsanahay inay qayb ka tahay dhisidda ama dib u yegleelidda nidaamka dowliga ah iyo dib u yegleelidda jamhuuriyaddii Soomaaliya waa wixii meesha ka dhacay iyo maxsuulkii ka soo baxay laakiin meesha waxaa kaloo ka jira markii ugu horeysay oo horta xildhi musharaxiin 4 ku dhow ay yimaadaan oo
ay kasoo qayb galaan tartanka sidoo kalena waxaa muuqatay musharaxiintu inay kala duwanaayeen qaar aqoon iyo khibrad iyo karti ayaa slogankoodu ahaa waxayna ka rajaynayeen xildhibaanada inay aqoontooda iyo kartidooda iyo khibradooda ku doortaan qolana lacag bay wadatay saa sheegaysay iyo hordhacaaga waxba kama qusaynin asaga shaqsiyadiisa iyo waxa uu yahay waxa uu ku talagalaayay hadba inta lacag uu siiyo codkeeda inuu heli karaayo ayadaana markii dambe noqotay maxaa la yiraahdaa natiijada go-aamnatiijada go-aamiyeyna ayadaa noqotaywaxildhibaan ahay waxaad joogta taanada doorashadu sa u dhacday maxay xildhibaanadu samaynayeen maalintaa runtii horta marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo doodan uu qabanayo TV-ga Somali Cable iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa martida qaaliga ah ee musharaxiintii runtii usoo istaagay xilka ugu sarreeya ee dalka ay ka qayb galayaan iyo sidoo kale adigoo daadihiya Cabdiqaadir Duryar waa kuu mahadcelinayaa. Kadib haddii aan toos u guda galo, dabcan runtii teendadu anigu waxaan la qabaa sida musharax Bashiir uu sheegay, natiijadu iyo doorashadu way kala duwanaayeen. Inta badan doorashadu waxay soo martay heerar kala duwan, caqabado daah oo delayed bay ahayd iyo khilaafaad badan, laakiin run ahaantii marka la fiiriyo natiijadu waxay noqotay wax dadka Soomaaliyeed aada u farxad geliya. Xildhibaanaduna ani waxaan aaminsanahay inay u bislaayeenba hab doorashadu siday wax u dhacday. Waa laga yaabaa in saaxiibkeen musharax madaxweyne Cabdicali meeshaas ku kala duwanahayo keliya ma go-aaminin dhaqaale, keliya ma go-aaminin, waayo dhaqaale lama dhihi kara. Hadda ma hal meel keliya dhaqaale bixiyey ama hal dhinac keliya dhaqaaluhu u badnaa, ma aaminsana in la dhihi karo. Haddii aqoon la yidhaahdana haddee waa iyada naftirkeeda meesha waa ku jirtay, miisaan bay ku lahayd noocan ma haba habqan badan baha jiro. Laakiin markii lasoo gaaray doorashadu, markii lasoo gaaray, ani waxaan aaminsanahay habkay wax u dhaceen hab mas-uuliyad ay dareemayeen xildhibaanadu inay ka tarjumayso. Xildhibaanadu inay dhaqaalaha iyo aqoonta dhaqaalaha doorteen, wallaahi qof kasta ra'yuu leeyahay, laakiin xildhibaanadu inay aqoonta doorteen aan aaminsanahay. Oo weliba ay rabaan inay tijaabiyaan meeshii ay qof cusub tijaabi lahaayeen, ay rabaan in madaxweyne horey xafiiska usoo arkay, in muddo ahna runtii soo shaqeeyey, waxna u saxmeen, waxna ka qaldameen. Laakiin maanta haa u baahan in uu wixii ka qaldamayna runtii saxo, wixii u saxnaana uu rabo inuu halkaa ka sii wado. Taasna dareen yacni waxay muujinaysaa in xildhibaanada naftirkoodu ay mar kale leeyihiin madaxweynihii cudurdaarkii faraha badnaa si aan u yareyno, leanna qofku cusub waxaa dhici karto inuu yidhaahdo hadda from scratch iyo barnaamijkii la qabsi iyo in loogu cudurdaara hadhowti wixii intuu fahmo. Qofkii kale aan muxuu ahaa ii sheeg ama ka taagneyd ama doodo badan ka taagnaayeen sidoo kale in ay wax badan keento, laakiin qof xafiiskii ka shaqeeyey waana markii ugu horreysay oo arrintan ay dhacdo. Marka waxaan aaminsanahay howlka markii la galay in wax badan ay isbedeleen. Doorashada intaa uga gudubno, waxaad maqlayseen habeenkii 15-ka May magaalada oo dhan yacni ama saxaafadda ha ahaato ama bulshadu ha ahaato waxyaabaha keliya hadal hayeen waxay ahayd musharax hebel waxa uu furay boorso calaa xildhibaan 50,000 60,000 70,000 ayuu gorgorta ku marayaa. Beecaas laaluushka ah waxaa ka qayb qaadanhayay oo tabinayay shacabka Soomaaliyeed oo mustaqbalkoodii iyo maaragtay wuxuudii meeshaas maalintaa lagu go-aaminayay. Adigu lacag ma bixiso horta haddaa musharax tahay adiga saada habeenka lacag ma bixiso? Maya ma bixin lacag. Haya wax lacag maxaad maqlaysa marka? Wax lacag i weydiistayna ma jiro. Haya markaas adigu lacag ma bixiso musharax? Lacag waxaan bixiyey fee 40,000 ah oo shuruud ah. May xildhibaan lacag ma siin. Anigu waxaan ahaa
sharaxnimadii anuu kaambeynkayga wuxuu ahaa aqoon, khibrad iyo karti, sida saaxiibkay sheegay, qof la yaqaano, soo shaqeeyey, hoos ka soo bilaabay wasiir ku-xigeen, wasiir xildhibaan, gudoomiyaal guddi, guda iyo dibadda muddo dheer siyaasadda ka soo shaqeeyey. aniga slogankan giday kaasu ahaa, lacagaan bixinayaa maba ahayn, waana ka soo horjeeday in lacag la bixiyo. Waana ka duwanahay isaga oo nimankii lacagta bixiyey iyo codka ugu badan helay. Ninka guulaystay ma ka hadlaayo, laakiin 7-8 ugu cod badan waa intii lacagta bixisay. Marka factorka markaan samaynaynana statistic sambalka ahaynaa la qiimeeya, 39-kii meesha yimid codka ugu badan waxaa helay nimankii lacagta bixiyey. Hadda qaarkood la sheegayay inay xildhibaanadii ceyrsi ugu jiraan lacagtoodii kasoo ceshtaan. Xildhibaane xogaala nooga tag, waanaga xog badanta. waxaa laga yaabaa 4 group kala duwan habeenka ka cashaysa ama aad tagtay ama aad soo booqatay. xildhibaanadu maxay habeenka samaynayaan marka la yiri lacagaa la bixinaya? maxaa xasa xogtaa kala socotaa? run ahaantii horta xildhibaanadu habeenkaas campaign baa socday. macnaha saaxiibkay midda aan kaga duwanahay waxay tahay keliya ma ahayn lacag bixiyayaasha inay kusoo gudbeen ama codadka ugu badan ku helistooda, lacag keliya factorka ma ahayn, lacag keliya ma ahayn, campaign baa jiray. nin kastaa saaxiibkay waa sax, mid waa ku raacsanahay aqoon ahaantiisa iyo muxuu ahaa shakhsiyadda, iyo dadkan soomaaliyeed waa dad yani way kala duwan tahay. dadka soomaaliyeed waa dad ku nool xagga saxaafadda, hadalka, kambeynka intuu uu gaarsiisan yahay, macrifada qofka loo leeyahay. yani maanta inta badan haddaa qiimeyso dadka safka hore joogay waa dad horta marka laga reebo qaar waxayba saameyn ku lahaayeen xildhibaanada soo bixitaankooda. xildhibaanadu inay soo saaraan ayay saameyn ku lahaayeen, oo waxay joogeen goob doorashada xildhibaanada ayay maamulayeen. qaarna waxay ahaayeen madaxweyneyaal hore, qaarna sidoo kale mas-uuliyad sare oo weyn oo dalka ay hayeen. waxyaabahaasna waxaa la dhihi karaa naftirkeedu dee waa factors, haa saameyn bay yeelan karaan, laakiin mid waa isku raacsanahay in yani ka jirto dalka in lacag lagu bixiyo doorasho. waxay kasoo bilaabataa xildhibaanada kasoo bilaabataa oo xildhibaanka naftirkiisa wuxuu kusoo baxayaa dhaqaalo badanaa ku baxaya soo bixitaankiisa. and then way dhici kartaa ayada naftirkeeda saaxiibka naftirkiisa maraan iswareysanayn studiyaha kale wuxuu sheegay sanadkan wuxuu yidhi laba uma qaybsami karin, inaan xildhibaannimo raadiyo, inaan madaxweynenimo raadiyo, dhaqaalaha marka si aan u beeqaamiyo waa inaan hal dhinac iskugu geeya. horta doorashada soomaaliyan galaya dhaqaalana ma baxaayo, dee waa wax muxuu ahaa la ogyahay dhaqaalaha meeshuu ka yimaado. sababta ku qasbaysa su-aalahaas marka ugu daanaa musharax, naga cod haysa adiga? adiga meeqa hayso musharax? zero. inta oo la sheegay xumaada hen maxaad dareenta marka? waxaa ma dareemin, waxaan dareemay hal nin inuu iga guulaystay, xasan sheekh maxamuud la yidhaahdo, oo madaxweyne noqday. inta kale 37 kale irintaasaa kasoo wada dareersanay? wallaahi waxa weeye de waxaan dareemay maba labadaas cod cidda ii codaysay hataa hadda kuma sheegi karo. ma taqaan? ma aqaan. sida xildhibaanku sheegay sanadkan campaignka waa jireen dad specifically de aan siyaasadda soomaaliya markaad dan ka leedahay waa inaad tagtaa goobta wax lagu qalayo, xildhibaana la soo saartaa, lacagaa lagu soo bixiyey, siyaasadda lagu jiray, ololaa la degelayay, saaxiibaa lahaa, maxaad samaysaan adigu? anigu personally ma samayn inaan xildhibaana soo saarto, inaan xildhibaana soo saarto campaign ma samayn. laakiin campaignka waxaan u galay sida caadiga ee campaignka loo galo. dalal badan baan booqday oo North America, xaflado badan oo laygu taageerayay, yaan ma dalka gudihiisa xataa ilaa waqooyiga, ilaa bartamaha, ilaa magaalada Muqdisho, sida caadiga ah ee campaignka caadiga loo galo. anigu markaa anigu iibinayay siyaasaddayda iyo manifestada sida aan dalka ku hogaamin lahaa iyo sidii loo bedeli lahaa arrimahan kale aad ka sheekaysa ee soo socday, musuqmaasuqa iyo waxyaalaha ay kusoo baxaan maaragtay xildhibaanadu.
inta qudhooda lacag badan ku baxay xageed keenta lacagta lacagta waxa isiiyay waa gud maaritay waa su'aal wanaagsan lacagta waxa isiiyay dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ya lacagta iska laha lacag far badan bay lacagtan risk gree anigu marka aan ururi dhaqaalaha laakiin waad ogeyd Soomaaha in aan qurbaha dadka jooga aad ka ololeysay iyo bandhigyadaada manifestada ee shacabka aad xafladaha ugu qabatay labadaba inaysan waxba dooranayn ee wax dooranaya iyo xildhibaanada maxaad xildhibaanadu u raadin weysaa xildhibaanadu waxaan u raadinay xildhibaanadu lama garanay laakiin si anigu dadka aan doonayay madaxda inaan u noqdo waa dadka Soomaaliyeed xildhibaanka marka keliya shuruudda keliya ku xidhan xildhibaanka waxa weeye waa inaad la soo baxdo iminka waqtiga jooga weynada adigu goobaha sida uu xildhibaan saajid uu sheegay goobaha doorashada inaad tagto gobollada lacag bixiso xildhibaanka lacag ku bixiso kadibna halkan markuu yimaadana dee lacag kale aad ku bixiso marka anagu taasaan rabnay dadka Soomaaliyeed inaanu barro qofkii rabaa inuu qof kale hadal ka qaato gacantu itaay kale waa seema waa tahay waa fahmay waa ku fahmay waxaan rabaa inaan siiyo maata Cabdicali Cabdicali waa ay aragtaa 13 sano baarlamaan ku jirta wadaadu kaba marnid lacagaha lagu qaadanayay madaxtinimada dalka la soo saarayo kaambeynka mooshinada lacagaha lagu qaadanayo howlba qayb baad ka ahayd waa howl aad adigu wax ka soo wada waayo tii inay hadda ku sugeyso markaa madaxweyne noqoto ma waad ogeyn waa ogahay laakiin anigu waxaan uga harayba xildhibaanada sanadkan waxaa islahaa way ka duwanaan doontaa sanadihii hore dowladdan dhismaheeda meeshaan ka soo bilownay 22 sano kadib maalin waxaan lahaa qayb baa kordhinayseen sanadkan xildhibaanadu dad yaryaray u badnaayeen waxaan ka mid ahaa dadku ololeynaya in xildhibaano dhalinyaro aqoon ay yimaadaan la soo saaro walaalkii waxaan kaga duwanaa 13 sano xildhibaana ahaa 70 ka mid a waa soo wada shaqaynay horaan u aqaanay waa ka kaambeyn gareeyey lacag ma siinin laakiin waxaan ka gadaayay waa itqaanaa oo soo wada shaqaynay may anigu xildhibaan lacag kuma bixin haddaan lacag ku bixina anaa teedan ku bixin lahaa maba rabin ba sanadkan waa diidanaa mana doon mana aaminsani aniga in xildhibaan aan lacag ku bixiyo oo xildhibaan aan soo saaro xildhibaanka waxaan rabaa inuu dhalinyaradu ayagu iyo dadka bulshada doorashadii ka horreysay ergada waxaa loo qaybiyey maxaa la yidhaahdaa 11-15 ka mid a inay dhalinyaro noqdaan dhalinyaro dumar iyo wiilal isugu jira sidoo kale haddana dumarka qoondaa la siiyey dalkan 10 qofoodoo meel taagan 8 ka mid a waa dhalinyaro macnaheedu waxa weye shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro waa la laban laabay ergada doorashada dhalinyaray u badanaysay aniga anoo taa ku xisaabtama inay dhalinyaro soo bixisa ii muuqatay inaan lacag bixiyana uma diyaarsanayn mana rabin marka waxaan rajaynayay 204 cusubaa soo baxda suu sheegayo xildhibaanada aan aqaanay waa ku yarayaan baarlamaanka waa baxeen kursigan waa hal kursi oo madaxweynenimada Soomaaliya 40 qofaana usoo istaagtay dalka meen shaqo kale ka jiran ma waa ka jirtaa shaqo kale haddaba waa shaqeynaa xildhibaan keliya kama shaqeeyo macalin jaamacadeed ahay waxyaaba shaqooyin kalean qabtaa anoo xildhibaana macalin jaamacadeed ahaa xildhibaanka u gudbaya marka su-aalkan rabaa inaan ku weydiiyo musharaxiinta way ogaayeen nin walba roonka ama meesha uu orodka kaga harahayo marka la tartamayo xariiqda la sameeyo calaamada ugu dambeysa lagalayo yacni qof walba oo orodka ku jira maratoonka ku jira wuu ogyahay roonka meesha uu ka galayo sababtoo ah dadku wada qiimeynaya idinku waad soo ogeedeen meesha aad ka galaysaan baashaan laakiin dad badanaa waxay usoo galeen doorashada waxay usoo galeen dad badanaa doorashada ogahay ma soo galneen waa tahay dad badanaa musharaxiin badanaa waxay usoo galeen oo rank miiska usoo yimaadeen inay ama la barto siyaasad ahaan oo ay mustaqbalka dambe isticmaalaan inay xil wasiir ku raadsadaan inay fursad u helaan inay maaragtay meesha dhexdeeda ay madaxda dhexdeeda ay ka shaqeeyaan oo ay xudxudasho ka dhexso yacni 40 sidaas taa ka warar arrintaa dadka sheegaya dadka qaba ama aragtida sheegaya cabdiqaadir horta marka qofku uu xilka madaxweynaha raadinayo tusaalahan hadda soo qaado oo kale fikirkiisa kuma jirtaan u maranaya qofkani waa qof doonaya inuu bulsho dhan hogaamiyo oo wax bedelo marka xilalka kale ilaahay baa bixiya laakiin kolley anigu markaan iska hadlo waxaan usoo istaagay
in aan wax ka bedelo nidaamkan hadda dalka lagu hoggaamiyo nidaam ka duwan aan la yimaado. Haa, dareen baa igu jiray inaan dalkan sidan hadda uu musharaxa iyo xildhibaanadu ay ka dhawaajiyeen in dalku jihadan uu ku socdo ee wax laga bedelo, weliba dad cusub, waxaan kaga duwanahay xildhibaanka iyo musharaxa, dad cusub oo fikir cusub la yimaada inay meesha yimaadaan oo ay la yimaadaan ajanda cusub iyo fikir cusub. Laakiin hadda waxaad moodaa laga soo bilaabo carta baarlamaanka, carta markii lagu sameeyey siyaasadan iminka dalku uu ku socdo oo 4.5 ka ah 22 sannadood in lagu jiro oo la dhaafi kari waayey, taasna inta badan waxaa sabab u ah siyaasiyiintii soo bilaabay carta oo ilaa haddeer jooga meesha oo kusoo noqonaya oo fashion cusub ma jiro. In waan rabnay wayna ku qorof badnayd, laakiin waxa weeye dee tartan baa dhacay. Had iyo goor nidaam markuu meel ka jira dawliyana waqti bay qaadataa, ama waqtigaa bedela, ama waxaa bedela bay-a kale oo la galo, sida maalinti dhowa tandhada oo kale aan galnay, ninna isma dhahayn meeshaas ku haraysa, ninna isma dhahayn ma garanaysaa. Hadda madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaa kroonkii hore, muxuu helay 59 soomaa yaa ugu sarreeyey madaxweyne sacid cabdillaahidan haya. Marka saasoo kale waxay ahayd meesha waxaa loo yimid qof walba, cid iga dhaweyd ma jiro, cid musharaxa uga dhaweyd ma jiro. Sida uu sheegay musharaxuna anagu su-aasha horaan ilaaweeyey, waan kaambeen gareeyey, xildhibaanada waan la hadlay, qaar badan baan maaragtay la fadhiistay, waqti geliyey u sheegay, codka waa ku siinayna waa la yidhi. Laakiin expectationkayga anig waxaan ka sugayay maadaama aanan jeebka gacanta gelin. Marka waxaan siri nasiibka ka qaad may halbina ku daraya mida ah inaan u nimid meesha inala barto ama waxaan qabaa 22 sano siyaasi soo joogay oo la yaqaanaa ahaa ama media ha noqoto, ama baarlamaan ka hadlaya ha noqoto, ama gole wasiiraan oo shaqo qabtay ha noqoto, meesha in la barto uma iman. Waxaa u imid inaan isbedel sameeyo. Anigu waxa i keenay waxay ahayd shan madaxweynaha lasoo shaqeeyey, waxa ka qaldanaa ogaa kabaastigoodaa ogaa slogankaygii iyo meediaha aan ka hadlayay doorashada ka hor, haddaa fiirisana waxaan lahaa anaa kaga haboon ayaga, aqoon iyo khibrad iyo karti shaqo marka laga hadlayo anaa kaga haboon. Xildhibaanadana waa u sheegayay, aqoonyahanka dibadda joogana waa u sheegayay, soomaalidana waa u sheegayay. Laakiin inay idoortaan iyo inayna idooran xildhibaankaanay ku xirnayd, waana aqoonyahan, waana dhalinyaro, slogankan waxaan u sheegayay asaga ahay. Ma raba inaan ku weydiiyo cidda u cadaysay, laakiin wax lacaga ma qaadatay? Maya, waa arrin fiican. Marka lacagaha habeenkaas isdhex mareegahayay ee musharaxiintu ay marba sicirka naloo sheegay, anagu waxaan ahayn marqaatiyaasha amasala banaanka jooga, waxaa naloo sheegay in baacu kordhay, in wareega labaad lacagtu ay 100 kun gaarayso, in wareega ugu dambeeya intaa isla gaarayso, wareega saddexaadna waxaa laiskula sameeyey. Maaragtay maxaa sababa marka markasta waxaa hadda dadka magaalada ay isla dhex marayaan musharaxa hadda xilka hayay madaxweyne farmaajo, musharaxiinta kalaa ku goobtay, laakiin sidaa way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inagu si kale inaan u dhigo, mar walba mas-uulka kursiga fadhiya, inta hadda aan soo aragnay hadda markii carta waa ogeed, ilaa markii maaragtay hadda isbedel ku dhacay Sheikh Shariif waa ogeed, maaragtay markii xasan sheekh hadda haya waa ogeed, mar walba dadku isbedelay raadinayeen musharaxa xilka haya, na wuxuu ahaa taargetka koowaad ee isaga la beegsanayo. Arrintaas maxaa ay xildhibaanadu ay mar walba u sameeyaan in musharaxa markaa xilka haya in la bedelo musharax cusub la yimaadaan, maxaa u sababa? Run ahaanta horta codka waa cod qarsoodi ah, isla markaasna qof kasta asaga sanduuqiisa iyo asaga muxuu ahaa iserkaaye, dadku waa joos ayaga iskale cidda ay u codaynayaan. Haddaba waxaa dhici karta teeramkan inuu soo laabtay qof horey u soo hayay xilka, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan lama dhihi karo xagga waxaa taargada, way dhici kartaa musharaxiinta ayaga markay kaambeyn garaynayaan, lana qofkan wuxuu hayaa resource badan
wuxuu hayaa awaamirti dalka weli gacantiisa ku jirta marka waxa dhici karto uu idinka fursad badan yahay darteed in dadki kale inay iskaashadaan way dhici kartaa laakiin marka la soo gaaro hoolka ama ay soo dhawaato habeenada doorashada waa ninba madaxaada meeraha ku xira wa macna way dhammaanay arintan waxaga sidoo kale bil munaasaba waxaan saaxiibkay horta waa ku taageersanahay ah yani aniguna runtii shakhsiyan aad baan runtii ula socdaa aqoontiisa iyo garashadiisa iyo inuu mudan yahay qofka horta qofka inuu mudan yahay iyo inuu helo dee labay kala tahay laakiin haddana sidoo kale waxaan aaminsanahay aniga qofka hadda la doortay waa madaxweyne xasan sheekh yacni maanta lama dhahaayo ma aha qof aqoon yahan ma aha lama dhahaayo waayo arag ma ahana lama dhahaayo marka waa labadiiba waa isku darsaday xilka waa soo qabtay boontiga waxay tahay marka ma wixii maxaan ku yidhaahdaa qofka waa bini aadan wuxuu qalday maanta ma sixi doonaa allahu aclam marka annaga taasaa muhiima laakiin kama fiirinayno maaragtay hadalka waxaan rabaa inaan ka baxo musharax jamal horta xagaaga ka yimaad ka timaadaa lacagaha tirada badan la musharaxiintu bixiyaan cabdiqaadir horta haddaan idhaaho sourcekaasay ka tim waa dembi laakiin tuun baa jira tuunka aynu wada qabnaa jira waa ka duwan hani ashaga khibraddaan kenish tuun baa jira soo kuma oran tuunku meelaha lagu tuumo inay ka timaado dhaqaalaha lagu doorto wadamada carbeed wadamada dariska qaar iyo dalka gudihiisa laftigiisa markii hore uu ka gabanaya lakiin hadda uu ku dhiiraday inuu sheego wadamada daneeya arrimaha soomaaliya oo aan naqaano albaabada taagan oo isku haysta oo wax qarsoon maahan wadamada carabta ugu horeeyaan oo walaalaheena oo dariska imaaraad oo qadar oo sacuudi oo meesha ka timaada lacagta waa la yaqaan inaysan dowladnimada soomaaliya aysan lugaheeda ku istaagin wallaahi kolley faragelinta dowladaha shaya waa factor jira oo arrinkaanu isu soo sharaxnaya ka mid tahay in laga hortago in ay joojiyaan faragelintaas iyo weliba dhaqaalaha ay ku bixinayaan iyo weliba qofka ay markaa u doorayaan dalka soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo marka dal baabaasan oo aan ciidan ku filan lahayn oo ciidan shayi joogo oo weli kala go-an oo al-shabaab joogto oo somalilan meel gaara joogto oo dadku ayan heshiis buuxo ahayn oo dad baahan ay ku badan yihiin oo baahiduna badan tahay oo abaarihii iyo masiibooyinka dabiiciga ay u dheer yihiin dadkaasi had iyo goor iyagu waxay ka eegaan danahooda in dalkaasi uu iska noqdo dal noocaas oo kale ah xasilooni iyo waxaa dan kama leh gaar ahaan arrinkana waa arrin xagga dhaqaalaha iyo xaggaiyo duruufahan waa nala kaga faa'idaysanaya xiliyahan waxaa ka mid tahay xildhibaanada dhallinyarada ahay soo galay baarlamaanka arrimahan oo mugdi badan gelinaya mustaqbalka dhallinyarada soomaaliyeed ma iska wareysteen arrimaha dhaqaalaha dabcan de haa arrintan dalalka lacagta ku bixinaya soomaaliya inay madaxweyne ama xildhibaan ay usoo saartaan in yacni waa wax arrin oo waalax iska taalla waa soo maa arrimahaas ma iska wareysteen exactly arrintaas runtii waxay u baahan tahay dadkan dhaqaaluhu markay bixinayaan waxay ogsoon yihiin dhaqaaluhu raadka ama saameynta uu yeelan karo laakiin haddii laga gudbi lahaa barnaamijkan doorashadan dadban isla markaas dadweyne aan lacagna lala gaari karin hab loo siiyana aanan la heli karin doorashadu gacanta loo geli lahaa oo iyagu ay liidarkooda dooran lahaayeen waxaa aaminsanahay arrintan way soo gabagaboobi iyo qof agaasisaan dalka arrintaas ma ka dhamayn kartaana isleedahay haddii madaxda qarankana ala tashtaan inkastoo madaxweynaha cusub madaxweyne xasan sheekh maxamuud sanadkii hore taalamkiisii hore isagoo hawshaas ku guda jira ayaa waqtigu ka dhammaaday laakiin hadda la filayo waayaarnimadiisa inuu uga faa'iidaysto oo uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod waana waxyaabaha uu ku kaambeyn gareeyay idinka baarlamaan ahaan arrintaa anaga garabaan ku siinaynaa in doorashadaas ay u dhacdo qof iyo cod
waana aaminsanahay haddii arrimaha securityga marka hore xoogga la saaro, dastuurka la dhammaystiro, isla markaasna muxuu ahaa laga shaqeeyo guddi dhammaystiran oo madax bannaan oo doorashadaas qabto oo aanan faragelin looga cabsi qabin in lagu guuleysan karo proceskaas, maadaama madaxweynaha sidoo kale maadaama madaxweynaha hadda xafiiska aysan hadda isbaranaynin uu already ha horey usoo shaqeeyey, waan aaminsanahay inuunan suginba doorashadu markay soo dhawaato laakiin hadda arrintaas ka bilaabto proceska. Laakiin qodob hadda ka dhawaajisay oo waxaa jira Soomaalida caqabad weyn ku ah rasuulku afta dadweyne waa ma afta idinka idin ku xiran ka baarlamaan ahaan afta dadweyne marka la yidhaahdana maamula naga maqan oo hadda Soomaaliland gobolada waqooyi dhan ama Soomaaliland dhan waa maqan tahay, iyadoo arrinta Soomaaliland xal loo helin dastuurka lama xariiqi karo lamana taaban karo, haddii kale waxay noqonaysaa waa naga tashadeen annaguna waa tashanayna. Arrintaas maxaa laga yeelaya islada? Dabcan waxaan aaminsanahay inta badan siyaasiyiinta waqooyiga iyo madaxweynaha isfahamkooda inuu aada u sarreeyo, especially madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii wada hadal dhab a lala galana in laga miro keeni karo, sidaasaan aaminsanahay. Waa tahay goor dhow dadweynaha waxaan saaxiibada martida barnaamijkan rabaa inaan usoo wareego, waxaan rabaa inay diyaar garoobaan oo qofkii markaa su-aal qaba uu gacanta taagto hal su-aalaan marka ku leexina oo gabagabadii sidee arrinta looga gudbi karaa lacagaha laaluushka ee lagu bixinayo kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha? Sidaa hore kugu sheegay waxaa laga gudbi karaa markii xildhibaanka uusan lacag ku soo bixin ee isaga qudhiisa, sidoo kale waxaa jira cawaamil ku teedsan lacagta naftirkeeda. Xildhibaanka waxaa soo dooratay ergey, ergeyda waxay qaataan lacag, maamulka waxaa dhici karta inuu lacag qaato isagana oo meesha joogo, isaga naftirkiisa waxaa dhici karta inuu lacag ku yimid maamulka naftirkiisa. Ergedu markii la wareysto la yihahdo maxaa lacag u qaadanaysa, waxay leeyihiin naftayna halis gelinay, iyaga naftirkooda ha exact naftayna halis gelinay leeyihiin, waa u bareerna saas darteed isku darsan mayno inaanan lacagna qaadan naloo dilana oo naftayna aan halis gelin. Marka cawaamisha noocaas ah ayaa continued ka dhigaysa in lacagtaanay socoto. Lacag mana aha, muhiim maaha in ergada lacag la siiyo, in lacag lagu raadiyo muhiimaha. Qofku beel buu ka dhashay, waa 4.5, waa aad bay u fududahay beeshiisi u tegaya. Xataa waxaan xildhibaan hore sharax madaxweynaha ii sixi karaa, lacagtan doorashada federaalka lagu bixiyo waxaan u malaynayaa qayb ka mid ah xoogaa ergooyinku meeshay jiifsan lahaayeen iyo cuntadooda iyo inta ay socoto iyo registrationka iyo waxaas inay ku jiraan yaa filayaa. Laakiin lacagta ku baxaysa kharashka xildhibaanku markuu raadsanayo sida aan anigu u ururiya lacagtoo kale waa inuu ururiya, waa inuu dadweynaha waa inuu ihaa waxaas ha adduunka oo dhan weliba uusan beeshiisa isku koobin manifesto fiican la yimaado ha. Marka lacag in ay meesha soo gasho oo xildhibaanka la iibsado oo ergada la iibsado oo kursiga lacag lagu fuulo waa xaaraan weeye, anigu saan u arko. Weliba reer galbeedka dad badan oo hal dollar ama labalaba dollar usoo aruuriyey musharax ay marka manifestadiisa ka heleen ayay kula xisaabtamaan halka u geeyay lacagta ama halka ay ku baxday. Cabdiqaadir, hadda anigu Canada ka yim oo muddo aan ku noolaa, inkastoo dalka ilaa 2000 kusoo noqonayay, musharaxa xildhibaanka ama marka aad xildhibaankaaga doonaysid inaad donation bixiso, lacag bixiso adigu doorashada ku saabsan 2000 Canada oo kale markii aanu joogo ka badan ma bixin kartid, 2000 waa inaad soo cadayso ha ma dhaafin kartidba meesha ka timid. Kale musharaxa siin maysidi teamka gacanta loo gelinaya account bay leedahay, ilaan waa xisbiya moogta xaggaas waa lagugula xisaabtamaya. Markay ku soo baxeen la yidhi lacagihii hore ee aan seenna donation ka haynin kaas maaha, uma geli kartid, mana ogeyn kartid, gifti maba aqbali kartid, xataa lacag baa ka shakinaysaa. Waa sida saxaafadda oo kaleeta inaysan madaxda gifti ka qaadan, waa saas. Okay, haye. Waxaan qabaa labada walaalahay bas fiican uga hadleen, khaasatan xildhibaanka sida looga gudbi karo si fiican u sharaxay. Dalkan doorasho qof fiicood ay u baahan tahay, dalkan in degmada aan ka yimid ceelwaq, degmada ceelwaq dadka degan Soomaaliya oo dhan waay, maahan hal jifo. In la yiraahdo doorto qofka u aragtaan inuu yahay qofka idinku mateli kara,
maxaa la yidhaahdaa golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka waa sidii keliya looga gudbi karo adduunkan horumarayna ee suurageliyey waxaan kale waa la kontrooli karaa midan rabo inaan usaxo musharaxa saaxiibkay bashiir waxay tahay dowladuhu ayaa doorashada lacagteeda bixiyey hadda doorashadan intaanaan doorasho dadban aadin doorasho qof iyo cod in la aadaa dalkan aan go-aaminay baarlamaanka tobnaad sharci soo saaray sharciga xisbiyada waa ansixiyey baarlamaanka sagaalaad ansixiyey baarlamaankan tobnaad waxbuu ka bedelay si haddana loo casriyeeyo oo xukuumaddii hadda jirtay yaa u aragtay inay waxyaaba u baahan tahay inay ka saxdo sharciga doorashada waa la ansixiyey madaxweynuhu waa saxiixay february 2021 yaa la saxiixay guddi doorasho madaxa banaan oo waqtiga ku yaraa xataa waqtigaan u dhamaynay baarlamaanka tobnaad doorasho qof iyo codna waddankan waa laga qaban karay waanu saa aaminsanahay waana xildhibaanadii ku doodayay in doorashada la aadaan ka mid ahaa sida keliya looga gudbi karo laaluush xildhibaan in lagu soo doorto oo lacag lagu bixiyo ani waxaan qabaa wasaa taasaana suuragelin lahayd laakiin ma hubo hadhow xildhibaanka inuu ka kaaftoomi lahaa inuu madaxweyne laaluush ka qaato saaxiib musharax doorasho hal qof iyo hal cod lama qaban karo hadda lama qaban karo future-ka soo socdana waqtiga soo socda sida aada u sheegtay somalilan oo maqan iyo al-shabaab oo dalka joogta doorasho hal qof iyo hal cod lama qaban karo because waxay fududaynaysaa haddii la qabto doorasho dheelisan oo koonfur keliya ah automatically in somalilan ay tahay dal gaara oo sideeda u taagan marka anigu waxyaalahan isu soo sharaxay waa ka mid in laysla sugo waa in meesha marka hore somalilan waa in target waa in culays kala saaraan maaha marka doorasho fiiri adduunkan dimuqraadiyadda kanadu ka yimid norwayan ka yimid ingiriiska laga yaaba inaa ka timid walaalkii meel kalen uu ka yimid dimuqraadiyadda doorasho marka laga hadlayo tan aad wax la dhahaa jira shacabku ma ku qasban inay kulligood soo baxaan ama somalilan ha joogaan ama xamar ha joogaan ama ha joogaan dadku doorashada waxaa soo saaray barnaamijyada dadka tartamay reer somalilan haddaynu ku qanacsanayn shacabkeeda qeyb ka mid ah qeybna ay ku qanacsan yihiin intii ku qanacsana soo baxay doorasho waxa laga rabo maahan madax banaani ma siina gobol hebel doorasho ma ka qeyb gelin maaan dhamaysto gobol hebel doorasho ma ka qeyb gelin waa madax banaanaana meelay ku qoran tahay meel adduunka mana jirto sharcina kuma qora adduunkana reference looma helayo musharax madaxweyne cali cabdicali dabcan haddaba doorashaa dhacday hadda exactly doorashada dhacday madaxweynahan waa doorteen qeybtoodayna ku leeyihiin sidoo kalena shacabka somalilan muqdisho waa joogaan soomaaliyana waxay joogaan goob kasta way joogaan damacnaheedu waxay tahay waxaa la yidhahdaa sidaa rabto haddii aad weydo sidaa ka maari weysaa la sameeya an waxaan qabaa doorasho qof iyo cod way dhici kartaa shacabkan soomaaliyeedna waa waxa keliya xal u ah saaxiibkay horta laba isma qabato inuu yidhaahdo ha istaaga laaluushkii iyo doorasho qof iyo codana iyay dhicin daminis waxay tahay inaanan baa qof tiro kooban marka loo geliyo gacanta loo geliyo waxaa fududaanaysa tiradaas in lala macaamilo laakiin dadweynahan markay wax dooranayaan way adag tahay sida lagula macaamilo marka waxaan qabaa aniga xalka keliya yes of course ugu yaraan dee ha xildhibaanka wuxuu matalaa 50,000 iyo ama 60,000 80,000 oo qof oo isaga dhinaciisa ah in meel la isugu geeyo oo ay iyagu dad xildhibaanadaas doortaan 80,000 marka la geeyo laaluush meesha buu ka baxaa waxaa kaleeto oo cod iyo qof dadka waxaa la yidhi lagu gaarsiin karaa baarlamaanka ha baarlamaanka hore inay ka doodaan ay ahayd electronic vote hadda electronican telefonada la isticmaalayaa qofku isagoo gurigiisa jooga cidna ogaan ayuu vote garayn karaa oo dhihi karaa isagoo meelaha shabaabka ay joogaan jooga ayuu soo vote garayn karaa laakiin mas-uuliyadda responsibility-ga waxaa layska rabaa shirkadda aqbalaysa ama qaadanaysa ama satellite-ka xataa laftirkiisa in soomaalida one day ama two day satellite gaar soo kiraysato waxyaabahaas waa optionada yaalla oo la rabo in laga doodo dalkuna cod iyo qof u baahan yahay si kasta in lagu gaarsiiyo soo maa hadda waa u baahan yahay laakiin lama gaarsiin karo waan ka xumahay xildhibaanka iyo musharax iyagoo isagoo xildhibaan soo ahaan jiray inuu hadda aaminsan yahay in hargeysa iyo berbere iyo barcaa laga qaban karo doorasho that means macnaheedu
nin badan baan anigu media ka sheegay waxa laga kala goynaya dalka Soomaaliya Muqdisho fila Soomaaliya laga kala goynaya marka one man one vote iyadoo aan waqooyi galbeed waqooyi gobolada waqooyi la keenin lama qaban karo constitution ka lama dhameystir karo waxa weydiin lahayn asaga haddii sood loo noo lahaa qodob jeediye musharax marka musharax waxaan rabaa inaan weydiiyo dalkan one man one vote ilaa uu gaaro waan xuquuqdii dadweynaha way maqan tahay cadaaladu korkoodii lagu gorgortamaya waa dad nool nool aan waxba dooran joos lahayn madaxweynaha yimaadana aanan ay shaqo ku lahayn oo aan political makers waxba aanan shaqo ku lahayn marka musharax adigu waxa rartay inaad madaxweyne ka noqoto dalkan marka maxaa u qorsheysaa dadweynaha manifestada ku cada Soomaaliland oo aan iman dastuurkan la dhameyn doorashada xagga ka qabanaysa doorasho qad iyo qad waxa doonaysaa inaad gobolada waqooyi ka qabato xamar ku qabato miya doorasho qad isantihiin waxaan rabaa inaan marka aynu kugu celiyo musharaxiin barnaamijka martidan la fadhida waa xildhibaan Mukhtar Ahmed Sajid macnaha qofkii waxaan rabaa inuu su-aashiisa hadba qofka uu la aadaayo inuu yaqaano Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ahaa musharax madaxweyne sanadkan Dr. Cabdi Cali Xasan oo 13 sano ahaa xildhibaan baarlamaanka xilal kala duwan dalka soo qabtay haddana ahaa musharax welcome magacaaga iyo marka fursadii waxaan gudbiyaa bal martida ay bismillaah magacaygu waa Ismaan waxa rabaa dhamaantii waa maadsantii magacaygu waa Ismaan Abey waxaan ku hormariyaa su'aal aan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka laba su'aal aan qabaa iyo hal commenti waxaan ku hormaraa xildhibaanka su'aal aan u qabo oo su'aashu waxay tahay maadaama uu sheegay inuusan lacag qaadan xildhibaanadan asigoo nagala joogo waa maxay criteria aad ku xulateen ama adii shaqsiyan aad ku xulatay madaxweynaha u codaysa su'aashaydu waa taasa doktorkana waxa rabaa inaan weydiiyo su'aal iska mustaqbalka ah ma isleedahay khibradaada markii loo fiiriyo 4 sano haduu xishiq maxuu dhameysto one man one vote waan gaari karnaa waxaan rabaa inaan hal commenti ku darsado oo ah haddii waxa ka dhawaajisay dul yare in isku soo sharaxaan musharaxiinta in la barto ama in xukuumadaha soo socda ay xilka helaan waxa jirta aragti kale oo aan isleeyahay musharaxiinta qaarkood inay isku soo sharaxaan inay lacag sameeyaan maadaama haddii soo sharaxaan ay helayaan support group oo ka imaanaysa qabiilkooda ama Soomaali dhan sidaas ay lacag badan inuu ku aruursadaan ka bacdi inay siiyaan laba xildhibaan lacagtaas intii soo hartana ayaga jeebka gashtaan ka bacdi inay qurbi iskaga noqdaan waa maasantiin waa saddex su'aal muhiim ah marka xildhibaankan ka hormariya ay xildhibaanaha maxaa ku xulatay Ismaan hadii uu su'aashayda dhageystay doodayna uu dhageystay waxay ku jirtay doodayna ku jirtay muxuu ahaa khibrad iyo aqoon iyo waxaan wax ku xulanaynay ama aniga aan ku xushayba ii waay aragnimo marka natiijadeena ka muuqataa aqooni waxa ku xulatay ii waay aragnimo aqooni ku tartamaya dabcan haday qofku musharaxiin badan baa joogtay horaana u sheegay saaxiibkay markaan u jawaabay waxaan ahaa waxaan lahaa qofka aqoontii iyo mudnaanta iyo doorashada waa kala labo dad badan oo mudana muxuu ahaa kuusoo haa ba safan laakiin doorashada iyo mudnaanta hadda asagu naftirkiisa ma dhihin saaxiibkay qofka kaliya aqoonta leh qofka kaliya mudana anigu ahaa ma dhihin saaxiibkay Jamaalna sidoo kale asagana marka taa macnaheedu waxa waaye codkaanu waa qarsoodi qofka uu codaysa Allahu aclam laakiin aqoon iyo waayo aragnimo ayaa xulashada qofka xilkaska ah ee noqonaysa xildhibaanka ee u dhaartay inuu hay'ad soo dabalay su'aasha bal ka waran adigana qaar waxay isku soo sharaxeen inay maaragtay xogaa lacag aan ursadaan kadib meeshooda ku laabtaan wallahi to kulli anigu waxaan ka mid ahay dadka aan dowladaha shay lacag soo qaadan dadka Soomaaliyeed ku socday supportkiis matala tiin baan nahayn meel kastoo booqanayay ama lacag kastoo ku saabsan kaambeynka waxaa jira kaambeyn manager waxaa jira qof lacagta qaabilsan wax kasta matala hadda anigu guri baan ku noolahay guriga kiradiisa iyo kharashkiisa iyo security-giga iyo wax kasta iyo tiimkayga $10,000 per month
أديسن كبد أديسن كبدنين كما يرى مركا واحد سنة دي اللي حبلوت مركا دورشة واحد لعلاج فبراير أي لابد كوني كويلاتك مركا واد أركي كرتا واد دريمي كرتا أنت أنت اللي سويت كذي مركا وحن قبى ويريهم وحساس وكل أنت العق العقور صدان حضنا دبنا دبعة وحلقة وعثمان وحول الجيدة نمك الدولة ده أجنبي العقد كسوق هذا ناي ومعقول العقد ربنا إلا سيو العقير وبيحيو أنت كلا أجابك قشط وأنا حقيقة جفتو ها أنا هاي وأنا ويدي متوسع ما يمده هرتا وكدر سناي تن أقو دور شقف يعود من عكرتا وتوسي ويدي أنا وحاقبة دور شقف يتو عد إلا الله بكون يأفري طبعاً كي وها قدومي ها قدومي دور شدة برلمان كي سجالات وسنج تمس يا وها هادت كي دراف قريه جرمان وها كوميتيجا شرعي وهري حسبية ذي دور شوين كم نوع دور شدة قدومي دور شدة ما حبنا إنه هاد الجرا شرعي ودي كوحدي دراف قريه سانجير قريناي وها أمسنا إن لقى بنكر وها كلو جفتي دراسة أو هيريتج أي سامي سي أي كسامي سي جبر كبنادي ركلا أنك سو قادنا لو كوني أفرت وانك سوبن يجين دودي أني أنت مقدي يا ملحد كأها يدودي أي سوبن يجين دراسة دي أي سوبن يجين وحاس كوا فقني تدويك يا تدويك توك دقيمة يلحق توك دقيمة جبر كبنادي إن دورش خوف يعذل يا قام كرا دورش هذا إن لقبتنا إني بأمني كغيب قادت تصارع دو حاوة سومالا لو بكون يسجل كي واحد سلطان قرحي وينا كناي ملحتوي ذا القرحي لك هذا نهستو كراهيست لكن لبي يتوبن كي مالن كي دورشد بلابين شعب ويني يرنا صوبح وفل قريسو كصوبح مر هدي دكو بناك وصوبحان او اي عديان وصيد حدوانك وشي دات تربضن اي نقضان فرتا كواحد يري لقب بقاي تارقد وما اي نقض كري يالا لينا دكو نالا لينا يا ومي تنكر دكو مركي برتاني قريها كصوبحان بريم ملقو علين كرو ee Soomaaliland amnigeeda wuxuu bilowday maankii doorasho ay bilaabeen marka doorasho iyo qof waa inaan sameen bal qaban kara maaha waa inaan qabana musharaxiinta madaxweynayaasha bismillaah in magacaygu waa raxmaad ibraahim raxma musharaxiinta madaxweynayaasha xildhibaanka dadiyaha barnaamijka kamermanada aadayn salaama إن هذا وما سنتهين إن لقبت يعني دودان وآت حساسي وواه لون بحنا إن لقى دودو دود بدنو كميدهين برشادة مسكح دودك قوحيسي كده اللي يراهان إن كومان تيغا إن أو كور مرسو آلي كده لاو ديغانا دورشادة نمدحوين سنت كان إكدا عز سوماليا حي إهد مد يعني تعجيب كده إيوضطو إن هرت مدحوين حاسي شي محمود وحوك صوب حي حزب يعني دورشة الحين خط يعني مت حزبها يعني يضو ما عقر حنا إلهين محافظ معارض إيه كده حدش يا محمود حكسو بحي يعني معارض كيو بدنا محافظ كيو هالقف كسعودية تورتو أيضا يعني إسكف يعني لكن معارض كحب بديان عزله إن شاء الله معارض محافظ نمو منا ما هن حدش يا محمود وارين خبرت والله يعني جهنت سوماليا إن شاء الله ورجينا هنا وحياة سوماليا إيرتو تنوه رسيتها ومن ونفوت إنو نقرسيو مهمة دانيتها حلوان كسؤال روائنا ويدي حلوان ساجد وحال يعني وحال الله حلواني العقب مقادتي أذي دورشة يعني أولو لين تسعتي كمبينة ذا مدحويني البضنا جوغين يعني قفل بالعكتي سو يعني وتي تاس أنا بلشاء هاو يعني كرها وكل سعونا دي كرجوكتا أكيهين أنا قبران كسا أكيهين وعلى سعوني أنا وقتي يكفى إذي سنايو مدحويني البضنا يعني العك بحيين سا أنا أكور هنا مد يعني أكونا دي يعني كود حاذري أنا ويلي درين يو مد كي لغا قاتبة أنا وحاد هذا يعني العتم قاذني واي كده عادي يعني هنا هذه العق قادم ويسو وحل يعني حلوانة ذكرنا العق تو ذقتان. قبلنا أسرع قبلنا أقولنا. ماذا؟
magacaygu waa Nadiifa Cabdullaahi Maxamuud. Nasra. Nadiifa Cabdullaahi Maxamuud. aad aan kaaga mahadcelinayaa waqtigaad na siisaan musharaxiinta iyo mucalaa xildhibaanka iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasheeda si gooni ayna u weydiiyo Dr. Cabdi Cali Xasan. Aad aan kaaga mahadcelinayaa waqtigaagaad siisay. Midda xigta waxaan ku weydiinayaa, waxaad dahday 13 sano ahaa xildhibaan. Marka xildhibaanada kale qaar waad ugaaga xog ogaalsan tahay baarlamaanka waxyaabo badan gobjoog ayaad u ahayd. Marka haddii aad doontay madaxweyne xog ogaal adiga oo ah, maxay u dhici weysay in xitaa hal cod u heli weyso? Sababtoo ah qaabka ku baxo ogaal badan ku leedahay waqtiyada ugu dambeeyaan ahayd xildhibaan. Midda xigta waxay tahay, qofkii rabo xildhibaan madaxweyne inuu noqdo haddii la gaarin 1.4 qof iyo cod ah, ma qasab baa in lasoo maraa qof walba in kis meel loo dhigo oo qof ku kaambeen garayo meel wax lagu shubo oo xildhibaanka si qaas loo geliyo? Waa mahadsantahay usteed. Marka shaatiga baluug gaala u dhifo ka su-aashada igu dhinnay qaybteeda dadku fahmiya haya. Bismillah, ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo martida kala duwan ee noo fadhisa iyo Somali Cable TV oo caawinaysay fursad aad iyo aad muhiim u ah. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ah, wuxuu yiri lacagaha waxaa na siiyeen dad Soomaaliyeed oo aan yacni doorashada ku gelin, maxaa loo siin waayey dadkii mudnaa ee ahaa abaarihii iyo yacni dadkii yacni maatada ahaa ama dhalinyarada xataa, maxaa loo siin waayey lacagtii, maxaa anagana loo siin waayey oo yacni loo siiyey yacni dad xildoon ah oo hal kursi 4 yacni ku dhawaad inay isku sharaxaan iyo waxa sababay, iyo sidoo kale yacni musharax walba wuxuu rajaynayaa in yacni asaga la doorto khudbadaha laba 39 musharax aad iyo aad ula socday. Ma jirin musharax ka hadlay misana ku soo daray yacni in uu wax ka qaban doono abaaraha iyo yacni fatahaadaha markii roobka la gaaro iyo waxyaabaha ugu badan yacni ugu muhiimsan ee bulshada heesta, ma jirin musharax ka hadlay. Marka waayey u jiri weysay in musharaxiinta ay ka hadlaan ay diirada saaraan yacni horumarinta dhalinyarada, waxbarashada, isgaarsiinta dalka iyo meelaha aasaasiga yacni bulshada. Aad u mahadsantiin. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir haye, okay, u mahadsanta. Waa tahay su-aashan dabacda iska leh Jamaal. Maaragtay waay dadku ay maaragtay lacagaha musharaxiinta la siinayo abaaraha iyo dhalinyarada iyo wax soo saarka iyo waxbarashada loo gelin waayey, maxaase uga hadli weyseen? Laakiin xildhibaankan siinayaa su-aasha ahayd waxaa tiri lacag ma qaadan, xildhibaanada kalena lacagay qaateen, see arrintaa ku dhacday? Khiyaar aniga iskale ma qaadan. Marka xildhibaanada kale lacagay qaateen naftirkeeda, aniga ma runtii ma cadayn karo. Hadda gabadhaas waxay ka hadashay lacaga akoon lagu xaadiriyey, akoonnadii miyay haysaa ma garanayo. Soomaalidu moogtahay waxaa dhici karta hadalka inay wax badan ku daraan, waxyaabo waxaa dhici kara wax ka jiraan, laakiin soomaalidu waxay ku darsadaan 10 jibaar. Marka horaad xildhibaanmada raadinaysa lacag buu kusoo baxdaa? Qarash baa baxaya. Ha, qarashkaas xageerta inaa kasoo celisa. Marka horeba aniga waxaan u socday hadda sida hadda saaxiibaday sheegeen, waxay u socday qofka inuu xilka ugu sarreeya uu qabto. Saaxiibkay Jamaal oo kale hadda lacagaha ka baxday, macnaheedu ma aha inuu dadka Soomaaliyeed ka soo celiyo. Marka qarashka xisaab ma ganacsi ma aha, maya ganacsi ma aha. Way dhici kartaa inuu qarashka baxo, laakiin waxaad helaysaa adiga xasaanad, waxaa helaysaa inaad bulshada u adeegto. Sababta iyo ahdaafta aad xambaarsan tahay oo aad rabto inaad dadka u gudbiso oo aad lacagta u bixiso maxay tahay? Ahdaafta aan xambaarsanahay mid aan ka hadlaa ka mid ah, oo aan rabo inaan hoggaanka dalka ugu sarreeya inaan garab ku siiyo sidii loo xaqiijin lahaa one man one food. Waa mahadsan tahay. Horta hadday markaan lahaa cod ma helin eber, waa wixii oo officialka oo la sheegay. Haddaa xasuustaan 22 cod waa lumin. Dad badan ay ballan qaaday inay cod isiinayaan, maxaa la yidhaahdaa nin wariye ah oo bartiis Facebook soo qoray, maqaan guddiga muu la xiriiray, laba codaa heshay oo halowday uu yiri, ma garatay halowday? Ha, marka codadka halaabaan wax ku yeelan karaa
لكن أنا وحدة ما نبضنا إيبا لقاضي إنه وحيسيان لكن أوفيشالي كوي لتريي وحبك مهيلي مرة مش رئيسة الله بسوح لغويلنا مياه وحلوغويلنا حلوانا دي آن لحظة دمع حلوانا دي آن لحظة تاركود وعدك وكسيي لي حاصل الله تعالى كلامه لا تن ومرك يقول سدور شو سمعي برلمانك إنك صح البنك يكون حبارد أديك بلانك غور مرة حاسب وها إني لبي لا تستحق ترى أي مش قد بقى لن يرى قوي أنا مش كتير واي قاب كل صح والكل يبقى قوي أنا ما هن حقيقة حاوجنا هاي دور شدا حريم بالترى الوصول دورت دور شدا ده وحق قرينا أخينا حلي ما نصون نقضي مركا لبي لا أبد ما دعين برلمان لا بعد يلا شد حد يلا بعد واه الله ودي وانا اللي اوقفا وحب قرين اخينا وليس عدكو كهلا من جري حسب الله حجر علادة جرت وحيتا عددك هرت بكسك صح يفتك او تك ان لسارو يو ان لقلدو لابد ادنك واك جرتا حتى قدومية مركا لدورنا قدومية بارلمان كشي هذا مدوبي دورشدي وحا لا اوغلا ان تيك لا سارا وا لا اوغلا ان استلاب لا سارانا وا لا اوغلا لكن غديغا تيمكا waxay sameeyeen warqada ay soo sawireen oo ay ku qorantahay tik da minis waxa waa sawirka eeg meesha wax kaliya la ogol yahay tik ayay noqdoonta marka qofka ku baraarugin la socday tii waxa ku jira tii hore la socday waxa dhacaysay inuu saaro istilaab inuu saaro marka ha marka saaxiibkay waa ka hadlayn gudi aniga meesha fadhinay horta baarlamaan kaliya ma baheen sanadkan aniga meesha waa fadhinay gudiga meeshii imaadeen saddex jeer sharaxeen saddex marna waa la qaldin meeqa doorashada dhacday ilaa wareegi afraad ilaa maya mayareen laba iyo labaatan wareegi koowaad oo badnaa kii labaad iyo kii saddexaad xataa madna maya laba iyo labaad kii saddexaad xataa in markii horeba intaan la bilaabin instruction ka in dadka la siiyo oo la yiraahdo waxa kaliya aan ogol lahaa waa in tag la saaro ama screen weyn la shido kale laakiin dadka qaar way dhici kartay maybe inay xitaa aqoon lahayn laakiin qaladka ay saaray ayagu aaminsan in la aqbali doono istilaafka laakiin tiga sax laba qof oo lacag ka soo qaatay labadiiba ay ugu talgaleen inay qaldaan ama laba qof ay saxeen ama laba ay kiri saareen asagoo oo u haysta kitaabkii uu maray inuu saaf ku qaldi karo wallahi so maybe laakin wax kasta waa anagu hadda kama jawaabi karo waa wax khaas lacagaha adiga lagu aruuriyay aan sharax loo aruuriyay way abaaraha iyo waxbarashada iyo dhalinyarada iyo samac bulshada arrimaha hoos lagu sameyn waayo horta waa sax wuxuu waa kala duwan yihiin political fund waa gaar tan humanitarianka ama bilaanidnimo waa gaar matalan anagu khudbadeeda waxaan u malaynayaa cabdiqaadir aad u dhageysan tubtayda siyaasadda ku noqo waxay ku jirtaa YouTube-ka ku jirtaa wax kale kama hadlin anigu waxyaalahan ka hadlay waxa kamida waxyaalaha arrimaha gudaha ku saabsan waxaan ka qabanayo arrimaha bulshada caafimaadka waxbarashada masiibooyinka dabiiciga intaasi buu ku jiray hadda intaan anigu ku jiray doorashada waxaan ka qayb qaatay abaarihii ka dhacay gedo iyo jubooyinka anigu weliba halkan markaan 2021 bishii July dib ugu noqday markaan muddo joogay Canada lacag fara badan oo boqolaal kun gaarisa ayaan u soo ururinay abaarta ka dhacday gobollada jubooyinka waxaan u qaybinay jubada hoose iyo gedo sidoo kale waxaan ka qayb qaatay abaartii ka dhacday iyaduna iyo biyadamiski baydhaba ka dhacday laftigeeda iyaduna saasoo kale aan uga qayb qaatay ama jeebkayga ha noqoto ama wixii aan dad ka soo ururiyey aan wax ka siiyey marka haddii aad taariikhdayda aniga dib aad u raacdo ilaa 2000 ilaa 2000 ilaa hadda in ka badan 50 mashruuc oo isugu jira kuwa bini'aadanimada iyo kuwa horumarka ayaan dalka Soomaaliya ka fuliyey gobolkaas intaaba inkastoo su'aal meesha ay ku jirto oo aan isleeyahay waqtiga laakiin aan ku weydiiyaba lacagtan hadda aad leedahay waa bixiyey ama mashaariic aan gelinay musharaxiintu marka ay dan siyaasadeed leeyihiin ay bixiyaan adoon dan lahayn oo soomaalinimo u bixinaya maxaa loo arkaa
arintaa xusaysa waxaan ku yiri 20kii sano 25kii sano ugu dambeeyay wax kale kama shaqeynin gabadha u dib gabadha turbaabka yaa ku xisanayaa wa haa haa سهام فيصل يوسف. قولي. سهام فيصل. سهام هاي. إن واحد رأى سؤال دمتال إن عن فيديو إذا كنا دحتاله. سؤال. أنا ممكن تراه. سؤال شنو هو دحتاله مشرحين تيحل دمان كبو واحد رأى سؤال دحتال إن فيديو. سؤال شو سويحة هاي مركز تقدر شدوا إذا عيسو محيا كده عزي إن ويران صدني سقال إلا صدن إلا لواتني شن مشرحين إيش شرحان أنا جو هلي كرنا شن قف إيش شرحه سو كل سنة درو إن جرتوا إن كلام أقاني هو قفل بينه حلك إيش شرحه كرسي جنو هلي هاي ما حك اللي في أيام ربعنا أبعده سو سأش سيد يقول رجع سو حك لان قام جرتوا ما سو صف كل فاع قبلها في الفرعانة راقية عبد القادر راقية مرتدى شرفت يا اصحاب تلما ماشي فريد والسلامة يو تي في غبو سؤاش اقوى وحيتها مشرحين تقار ايغو حلبان سو اها او فرصد اي سي سمر ان حلبان سو نقوان اما مدو محاكوز غريي ان شالي مرا اي سنبيران اما قيد اي سنشال ورابين مانت ان اي دهان يعني كاركترستيكس اف ليدرشيب بوحينينا او انغو حاربنا انو لغو دوستو يعني اخون iyo karti iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa waxa haysta yani leadership skills of full ah shalay iyagoonan iyo xilibaana aysan qof kartidaas iyo characteristics kaas ay ku soo dooran maanta rabaan in iyaga lagu doorto ma waxaysan ogeyn waqtigi iyo waayihi shalay iyo wadadii ay soo mareen taasa rabaa in aan weydiyo xilibaanada misana musharaxiinta ah mid kale comment yaa wata oo ah one man and one vote ma la gaari kara one man and one vote waa la gaari kara musharax waxa la qabaanay musharax bashiir oo sheegay in yaani aysan san suurtagalayn in iyagu ay go'an yihiin walaalaha Somaliland waa muhiim in doorasho one man and one vote loo dhanyahay la sameeyo gobolada Soomaaliya dhana laga hirgeliyo taas waa la abooda hadii waqti iyo juhdi la geliyo aniga qaba waa maasantiin aya su'aashan dambe one man one vote ka ee hay hay bismillaah magayga waa Ciise su'aal common sinkooda qof gooni ma weydiina dhamaanayd weydiina ani waxaan qabaa Soomaaliya malada horta su'aashayda system doorasho oo Soomaaliya oo aan laga tilaabsan karin malada committee waxaan qabaa si loo dhabar jari kara lacagahan oo frog eruption ka oo la bixiyo oo la luushka ani waxaan qabaa in had sida way sida in gentleman lagu oo lagu baabii karo ama inuu xilbanaanku lacag qaato looga hortii karo in satuuqyada la safo nin walba musharax santuuq lagu dhijiyo sawirkiisa confidentiality ala ilaalinaa soo jirin qofkii laba qof oo lacag ka qaatay meeshaas ku cadaaneysa macna taas lagu baabii karaan qaba laatin satuuq la dhiga laatin musharax sawirada lagu kala dhijina marka yoon macnaa waa doornaysa qofka rabta macnaa it's obvious wax la qarinaa ma jiraan macnaa qarsoodi ma laga hay taas la lushka lagu yareyn kara qabtaa lagu yareyn kara la lushka aan marka waxaan qabaa doorashada system to democratic isticmaalna democratic laba loo kala qaadaya indirect iyo direct in directiga waxa laga soo tagay waa greegi xiliyada hore la isticmaalay dad yara wax dooranayo cadaalad darro loo arkay waa laga soo tagay waxa la imaaday in direct oo dadka dhan inay wada codeeyaan soo hadda aniga waxa isticmaalayna system cadaalad darro oo indirect ah oo direct ah because 10 qof oo wax laga yaaba oo reerku inuu u liita laga yaaba inay xilbanaanka soo doorto ama 100 qof oo reerku inuu u liita laga yaaba inay xilbanaanka soo doorto xilbanaanka maxay ku doortay criteria lagu doorto qofkan oo isku soo bandhigay ma jirto ninka wax laga yaabo ninka maamul goboleedka oo meesha jooga oo hata oo support siiyo oo liira ninkan ii doorto marka dad noocaas ku soo baxay si cadaalad uga shaqeyn karaan su'aashaas aan adeena dhaxdhiga xilbanaan lacag ku soo baxay oo ama la soo saaray ama maamul goboleed soo doortay sidoo dalku lacag aniga inuu ku soo baxay ninka lama sheegan laakiin waxa waa yaa doortay ninkan horta system oo wuxuu ku soo baxay oo directing oo democracy oo lagu soo baxay waa dad yaraa doortay dadka dhan ma dooran degmo 400 hata in laga dhigo waa qabaa laga fiirsan marka ya ninkii saa lagu soo baxay maxaa laga fiirsan karaa
Yes, of course. محل في الكلام. واتاي سهام ما كهر مريا حلوان أدي أنا ملاينا أنا تري سؤال كم هو هلا كم هو ها يعني مشرح أنا وحنا قبل رنتي ترى المشرحين تحيابا بعدين عايز وحيتا وحلاقي هاي دل كان إن أنا مشرحي حزبي وكوكو بيني هاي وكوكو السوية حزب جالس أنت صوت تشتين قف كأسرة متل الدانو قف وأسرة يقانو وصو أساستي وأسرة أوجي هاي أنا متل إنه سنجرين ما كعدي أنا نجرين حزبي من كان أو لايل تقوي هاي أو محقير هذا وكنت الشنعة يهدو سنجرين وحوش كده يا سيد هذا مش رحين تو إيش قال الله قبى إنه قف كستير هذا أنا جا أيا كهبون حلقان أنا جا ها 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 أنا جا أيا كينا لكن ميدان لقبى وآه أنت مشرحين تلا أكلها أفرت السنة بمر أنت ماذا كتبنا كونا ده سلعة فرب بدنا أفرت نكون لسكو ديوان كليو إن كه بنتها إن إنك استود صاحب كي وش صاحب كي كلا نعم فيلا مشاريع بدنا خير يعني وكقبات إن أي جليان وضن كأي جهد جليان أو أنا لسه من كلية مال أنت أنا قال لي دوفتو هذا بقى عن شقين كارو مركز ساعة مثلا رأي أو أهل البنك عن دارت سجى أما شو دارت سجى كسب بحنا كسب بحي dad yar doorteen maxaa laga waxaan u maleeynaa horta xogaa inuu isku yara qaldan directi in directi tana waxay tahay in directi midda uu ciiso u socdo waa midii directiga doorashadii dadweynaha ay codey lahaayeen tan waa doorasho dadban waana midda cilad maxaa laga fili kara horta runtii waxa wixii la qaban karay baa danta kaliftay in doorashadu sida macaaneed sida fiicneed waa la wada ogsoon yahay laakin sidaan inay yani doorasho dhacdo oo qor isku diib dalka uu ka dhaco waa wax ugu hadal qaba kariya adiga su'aashadu haystaa bal garo gal raqiib ah ma raqiib waa saxsan tahay madama saddex teeram xildhibaan soo ahayd nidaamka xildhibaanadiinu wax ku dooranayseen uu ahaa ninkii lacag idin siiyay inaad doorataan in hadda sidii u dhacday maxaa kula yaabaysa ma la yaabani expectation keyga waa ii muuqatay inay saa noqonayaan waxaana caddayn waa aniga waa diidanaa doorasho dadban iyo baasha ay lagu noqdo studiyahan shan dood markay ugu yaraato oo doorashada looga hadlayaa uga qayb galay markii laga hadlayay doorashada qof iyo coda iyo doorashada dadban ee kee la qaadanaya anugu weligii waa kasoo horjeeday waxaa laga yaabaa in erayo badan oo maxaa la yiraahdaa qaarkood saameyn igu yeeshay inaan ka sheegay halkan oo soomaalidu aysan u bislayn doorasho dadban iyo nidaamka hadda aan wax ku dooranayno inuu maxsuulka hadda jira uu dhalaayo waa ii muuqatay mid waa la qabaa saaxiibkay ma ahan hadda tii ugu xumayd doorasho oo dhici lahayd waxaa la doortay madaxweyne khibrad leh aqoon leh lasoo tijaabiyey waxaa ka daraan lahayd nin aan tayada hadda uu leeyahay aan lahayn inaan dooran lahayn ha taas waxay ahaan lahayd derbiga in madax lagu garaaco sidii kuwii ka horreeyeyba asba afartii sano hore waxaa loo eedeynayay oo loo diiday doorashada in loo dooran waayo waxay uga dhammaatay dagaal derbi madax ku dhufasho iyo inuu barto madaxweyne walbana cilada haystaa wuxuu tahay markuu yimaado qoladii ka horreysuu la dagaalaa doctor hal su-aal ku weydiinaa haddii aada raalli ka ahayn in qof cusub yimaado adigu waa cusbay maxaa meesha u tagtay aniga madaxweyne unbaana ku cusbayn maahane jago kale oo dalkan kasoo qaban ma jirto gabadha raaqiyo walaashan waxa waaye nuxurkeeda aqoonta aad 13 sano aad xildhibaan adigoo ah aad ku fulin weysay ama ku dhex samayn weysay sidee 4 sano haddii lagu darto uga fulinaysaa dalka waa ka fuliyey 4 sano youtube-kii ku jirtaa haddaanan ahayn xildhibaanka shuruucda ugu badan ee dalkan la hagaajiyey haddaanan ahayn shanta ugu horreysaan ka mid ah waa qoran tahay wax afaanaya maaha wax aan sheeganaya maaha meeshay ku jirtaa waa duubanta jamaalku ma qabaan maleynaa in waji cusub yimaado inuu dalka aysan u ahayn laakiin isagaba waa waji cusub waxaan rabaa madaxweynaha la doortay madaxweyne waaye arag ah soo shaqeeyey waa maxay fursadaha horyaalla waa maxay caqabadaha horyaalla xildhibaan haya fursadaha horyaalla waxay tahay in uu runtii arkay inta uu banaanka joogay
dalka iyo wixii ka socday maxaa saxan maxaa qaldan intuu asaga joogayna sidoo kale uu waayey arag ku yahay intuu mucaaradku ahaa intuu tilmaamayay fursadaha horyaalla waxaa ka mid qabyadii dhammaystirkeeda fursadaha horyaalla waxaa ka mid asaga khibradiisa waayey aragnimadiisa oo insightkiisa wuxuu asaga ku jiro sidoo kale wuxuu haystaa back up fiican oo siyaasiyiin badan oo ha oo runtii aan filayo inay ay garab ugu noqdaan waxyaabo badan horta madaxweynuhu waa waxaa horyaalla arrimo badan oo runtii u baahan miisaan wuxuu kaga duwan yahay madaxweyne cusub oo hadda yimaada madaxweyne horey wuu soo arkay wuu soo qabtay wixii ka qabyaha sida uu saajid xildhibaan saajid u sheegay wuu og yahay hadda si uu uga faa'iidaysto wixii hore ama ka khaldamay ama qabyada ka ahaa inuu hadda soco wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay inuu doorto ra-iisul wasaare khibrad leh iyo golo xukuumadeed oo iyaguna khibrad leh oo ka saara dalka meesha uu hadda taagan yahay oo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaysa uun ay noqdaan dad ka yimaada gobollada dalka oo dhan gaar ahaan waxaan kolley anigu qabaa in ra-iisul wasaaruhu taas tabada ku imaanmaxaa horyaala fursada maxaas caqabada horyaala walaha fursado badana horyaala mogtahay khibraddii iyo wixii ka qaldamay hadda fursad uu ku soxu haystaa hadda waa madaxweyne 8 sano qorshaystay 4 sano kamid a soo maray 5 sano kale oo haddana oo mogtahay 4 5 ku dar waa 13 sano madaxweyne balaangaraynaya maxaa la yidhaahda qorsheynaya 13 sano way 13-ka 4 9 kamid ah 4 uu madaxweyne ahaa iyo 5 uu mucaarad ahaa yuu haystaa oo package oo dhabarka u saaran oo dhabarka u saaran intaas marka statistikada iyo taariikhdu labadaba waxay taraan in qaraaraadkii yimid ay u sahlanaato qofka inuu mustaqbal sax ah u sameeyo marka fursadaha uu haysta taas waaye oo madaxweyneyaashii hore ina qaban caqabadaha haysta number 1 caqabada haysata waxaa waaye inuu ka indhasaabo suuraalka bashiir sheegay inuu doorto ra-iisul wasaare wax ka bedeli kara xaaladan aqoon iyo khibrad leh waa inay noqotaa siyaasaddu wax lagu abaalmariyo qofka waxa uu soo qabtay ee aysan noqonin sida business haddaa leedahay uma dhiibanaysid ninkii shalay ku fashilmay warshadaada haddana sanad kadib mid kaloo fashilmay markaad tijaabiso haddana kii fashilmay inaad ku celiso waa inuu doortaa qof uu og yahay dabakaayo inuu success ka sameeyey maqaayad ka sameeyey hotel ka sameeyey ee la dhihi karo qofkaan tanna success ka samayn karaa anigu mahadcelinaya kasoo qabgalayaasha waxaan rabaa waxyar waa kasoo waabtaan madaxweynaha dadku badanaa ay hadda isha ku hayaan waa ra-iisul wasaaruhu magacaabi doono xagee ka imaanaya ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka imaanayaa bulshada wuxuu haystay musharaxiin wuxuu haystay mucaarad oo la shaqaynayay oo madax ah codadka waxaa siiyey sheekh shariifaa siiyey waxaa siiyey maarata cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa siiyey dhinacyo kaleeto ra-iisul wasaare roobla la shaqaynayay waxaa la shaqaynayay maamul goboleedyada la shaqaynayay yacni marka dhammaan maamul goboleedyadu waa danaynayaan madaxdii codadka siisa way danaynayaan siyaasiyiinta kale la marka dhinaca uu ka imaanayo dabcan horta systemka waa 4.5 oo hadda dabcan de waa la yaqaanaa eriyada uu ka imaanayo laakiin shaksiguu noqon karaa ani waxaa aaminsanahay qof baa haddaad doorashadii garab igu siiyey awgeed haddii aad ra-iisul wasaare ku xulato waxay caqabad waxaa noqonaya wada shaqayntiina iyo inaad qofkaas maxaan ku ihaahdaa aad ku xulatay aqoon iyo tayo iyo wax soo saar waxaan talo ku sii lahaa inaanan lagu abaal sheegan oo la dhihin maadaama aniga codadkii aan ku siiyey ra-iisul wasaarenimada waa xaggayga gorgortanay noqonaysa ha madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu ra-iisul wasaaraha kasoo saaro khubarada ama aqoon-yahanada kasoo jeeda gobollada waqooyi taasan gobollada waqooyi ha aniga waxaan ku siinayaa in uu qof siyaasi ah oo aqoon iyo karti isbeddel
saxa asaga ku garab siin karo ee rasuulku waa ka duwan yahay qof caadi ah horta suu sheegay xildhibaanka la qaba ee asaa maanta madaxweynaha mas'uuliyadii dalkan asaa qaaday 4 sano soo socota wixii halaaba asaa iskale wixii hagaagana asaa iskale marka qolka doorashada qof ku abaal sheegta lama qaybsanayo hadhow marka waxaan qabaa hadda wasaaraha uu dooranayo inuu noqdo nin amaanta iyo waxa uu rajaynayo sumcadda inuu sameeyo qof kartida iyo aqoonta leh inuu ka dhex doorto siyaasiyiinta jira oo hadda la yaqaan oo khibrad leh waxaan u mahadcelinayaa waqtiga iga dhammaaday musharax madaxweyne mudane bashiir xaaji cali jamaal waa kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka xildhibaan mukhtaar axmed saajid waa kaaga mahadcelinayaa doctor cabdi cali xasan oo isna musharax madaxweyne ahaa muddo badan baarlamaanka soo jiray adigana waqtigaaga waa kaaga mahadcelinayaa dhalinyarada fursada aanu siinay iyo inta aanan fursada siin aanu u weynay waqtiyo kale aanu insha allah isla jarjari doonaa arrimaha waxa laga hadlayo waa masiirkii waa dalka iyo tii idinka mustaqbalkiina waana muhiim meelaha looga hadlayo fagaarayaasha inaad tagtaan afkaartiina iyo aragtidiina aad ka dhiibataan